odayaashii wax garadka ku sugan magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Soolo oo haatana mid gubatay oo laga barakacay ayaa ka warbixiyay khasaaraha halkaasii ka dhashay oo uu sababay dagaal dhawaan ku dhaxmaray deegaankaasi laba beelood oo wada dega deegaankani. Sidoo kale waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray Khadar Cali Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: waa tiina la diray, waa tiina nabadaynta la galay, waa tiina la dhaarshay, waa tiina dhalinyarada iyo ciidanka hubka ka dhiga 12 arki karo meel wada jooga. Annagu sidii baanu yeelay caruurta wiilal dhalinyarada hubki baanu ka dhignay. Magaaladii niman baa la keenay, Soomaaliland sheegtay way nala joogeen. Markay ogaadeen in aan cidiba magaaladii joogin oo aanu nabad qaadanay, aan ogaaday xabad inay dhacdayna waa tageen oo saxdheer bay tageen. Annaga waxayna gaadhay Soomaaliland baanu haysana. Waxay kala dirtay gaadiidkii beesha Khayr Cabdi, waxa midda meel bay u dirtay. Markii ay ogaadeen in la kala diray, dhirkeen geeyay annaga noogu yimaadeen. Dhirkeen geeyay shir baa la yidhi isugu soo baxa. Shirkii waxa ay eedeeyeen Khayr Cabdi way ku eedeeyeen. Mar wax garad beesha Khayr Cabdi waxay cambaaraynaysaa, Soomaaliland bay cambaaraynaysaa. Saaraha ay dhibaatada ay meesha taalla waxaa fududeeyay Soomaaliland. Waa arintaa labada beelood khasaaraha kala gaadhay waxaa fududeeyay, waanu u tiirinaynaa, waanu u tiirinaynaa caalam kale u sheegaynaa, aduunweynaho dhan u sheegaynaa. Soomaaliland baanu u sheegaynaa, waxa Soomaaliland baa fududeysay arrinka meydka la gubayay caalamka la soo dhigay ee lala yaabay ee la qaadan waayey ee lagu asaraalay layidhi waxba kama jiraan. Waa waaqic oo isaga waanu sawiro, waa kaaso maanta waa idin cadaan. Taasi waa taa lafihii iyo madaxii moodkii wixii meesha iyo meesha ku gubtay intii waa wax caam oo maanta saxaafaddu yaallaa. Maanta waynu isla wadaagnaa. Waa kow. Waa ta labaad ee faa'iidada maanta Soomaaliland lagu hadday dalka maamul oo ahayd iyo haddeen maamul oo ahayn baan ninkii been sheegayey iyo ninkii sooda wax ka soo qaatay iyo ninkii kalowba waxaanu idiin caddaynaynaa sheekhul beledkii magaalada Sharmaake Cabdi Maxamed Ilaahye oo la yaqaan iyo bc buraale daar oo magaalada sheekhul beledkeeda ahaa oo ardada dhigi jiray oo masaajidka jooga, masaajidka lagu qabto lagala baxay, isagana waa la beriyey, kii kalena waa agtaan waa la gubay. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan adduunyada ka dhicin waa wax fawaahisha, waa wax yareera tuu leeyihiin. Godkay dhulbaxantaba horey god ugu gubeen. Abu Cabdi wuxuu ahaa wadaad magaalada Dhumay, sheekh Edeb buu ahaa. Da'da wuxuu jiray 75. Waad aragtaan ragadiisi iyo lafihiisi iyo madaxiisi waa dul taagannahay. Caalamka waxaan ogeysiinaynaa iyo ummadda Islaamka waxaan ogeysiinaynaa wixii laga sidaayay miidiyaha inay tahay been markii hore, haddana inaanu saa ku rumaynayno baan u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo caalamkaba. Abu Cabdi weeye meeshani waa gurigiisii, waa lagu gubay, waa dusha lagaga xidhay, markii dambe dab baa lagu dhajiyey. Waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo wixii caalamkaba ku nool waxaan u sheegaynaa, caalamka dhan waxaan ogeysiinaynaa inay ragadiisii meesha taallo dabkaana lagu gubay. Sidaasaanu ku rumaynaynaa bilaadnimada wax ka baxsan weeye, bilaadnimada wax ka baxsan weeye in lagula kacay deegaanka Dhumay iyo wixii ka dhacay. Samir Siciid, Bulsho TV, Laascaano.